kulankan oo si weyn looga hadlay xaaladaha amni ee degmada Kaaraan oo muddooyinkii dambe faraha ka sii baxayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgaradka degmada ayaa ka soo qayb galay kulanka iyadoo si weyn loogu korbeeyay amniga degmada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, iyo taliyaha booliska qaybta bari Khalifa Cabdulle Maalin ayaa si wada jir ah u cadeeyay in amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ay caqabad ku tahay horumar badan oo ay degmada Kaaraan ku tilaabsan lahayd. Waxaa taagan caqabado badan, dhibaatooyin badan oo maamulka soo wajahay. Waxqabad kasta oo la qabtana inay ifka u soo baxaan ay miro dhalaan ma laga yaabo ilaa laga helo amni. Amnigeedii Kaaraan, meesha gobolka Banaadir ugu amniga badan ay ahayd, haddana waxaan dareemaynaa amnigii inuu nooc kale isu bedelay, soo isugu bedelay, wuxuu isugu bedelay wax badan oo laga shaqaynayay oo horumar inay u horumaraan la sugayay ayaa dib u dhac noqday. Waxaa dib u dhac noqday marka aan dib ugu noqdo hoos u galo waxa waayo arrimaha amniga, ciidamo nooc kasta lahaa degan degmada Kaaraan. Waxaa dhacday in tuugadii ama dadkii dadka dhibaayay moobeelada qaadanayay, dadka guryaha ugu galayay, dadkii shacabka ah markii aan ka qabanno oo aan gacmaha la galno oo nala diraan ama aan dilno ama aan dhaawacno, annagii mudaaharaad iyo dhibaatona ku bilaabo. Waxaa dhacday haddii aan wax ka qaban weyna amnigiina in lagu mudaaharaado, haddii aan wax ka qabanna in lagu mudaaharaado. Taasna waxaan u aragnay in bulshadeennii iyo shacabkeenni la soo dhex galay ee aysan ahayn muhiimad ay iyaga shacabku ay leeyihiin. Waxgarad siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo iyana ka hadlay kulanka ayaa cadeeyay laga marmaanimada wax ka qabashada burcadda dhibaatooyinka ku haysa degmada Kaaraan oo waayihii dambe ay ku sii xoogaysanayeen falalka ka dhanka amniga. Degmada horta ammaan laba xaraf uu ka kooban yahay, low iyo order, oo laysku daray sharci iyo awood wax qabasho. Haddii midu joogto midna maqan tahay midna ma shaqaynayo, labadaasoo mutawaatir la rabo isku xiran. Yacni awood wax qabato iyo sharci haddii lagu qabto sharcina lagu xukumo. Intaa haddii la helo wax walba waa hagaagaya. Waxaan qirayaa inay deegaanka joogaan ciidamo fara badan oo aan haybtooda la aqoon. Haybta qabiil ka moodee nacam talisyada ay kasoo jeedaan lama yaqaan wey. Laakiin waaxaha degmooyinka way shaqaynayaan. Waxaan xusanaa gudoomiye degmada Kaaraan, hadduu ciidanka ku eryaa inay ciidan siisid oo kaalmeeyo, waxay u baahan yihiin kaalmo la kaalmeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Kaaraan in ay la yimaadaan ficil aan loo eegaynin wax qabiil ah. Haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaagi yahay min fadlig, ehelkaagi maaha. Hadduu ehelkaagi yahay waanay xumaanta ka celi. Waa fahamtay? Xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin. Marka marka xumaantaasna hay-ada dhan ayaa u taagan qabashadooda. Hay-ada dhan ayaa u dhisan. Wadanka dowladda uu leeyahay